الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. قدوميها شرقدونك اللي بان نضى مرت الشرفتا بعد صحافة دا مدن ياري مروين بوان السلام. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن قدومي مدن يال أني جو كوكيلا وزارة هرمارين تمالية وقدنا أي واجب الدستور قرن كقدم كيس عشان يكون تناد فرغدي سكوباد هي حير كمامور تمالية حير لمبر شنية تضباطن لبكون يلحية تبن قدم كيس الشناد وحقي شرفه إن المانتو تاريخ دو تاي تضبية لباتن كبش لبية تبناد لبدو كون يكوبية لباتن ك isoo gudbiyo golaha wakiilada miisaaniyadda dawladda ee sanadka 2022 oo ah miisaaniyaddii 2023 ee qaranku yeesho. Mudane gudoomiye mudanayaal, miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay 2 buug bay ka kooban tahay: buugga miisaaniyadda dawladda dhexe iyo buugga miisaaniyadda dawladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan. كلي سجل لبدا بوك ولا سلاح بقول يكونتن بوك بين غنيان بوك ميزانية دا دولة دا دحا جودة هم حكا كوبين يعني شن قيبات قيب تكوبات وحكو صاب سنت هاي حالة دا دقارة إيه دلكا إيه الدنيا دا إيه حد إيه سنة كصوص هذا لبدا كون يلبيه لبعتنك قطب كلبات waxay ka kooban tahay siyaasadda iyo miisaaniyadda oo kooban. Qodobka saddexaad waa mashaariicda miisaaniyadda ku jirta. Qodobka afraad waa dakhliga iyo kharashka miisaaniyadda oo faahfaahsan. Qodobka shanaad waxay ka kooban tahay bogga heed waliba ku leedahay miisaaniyadda. Haddii markaan miisaaniyadda u gudbo mudane gudoomiye, ميزانية الدولة ده السنة كا لبعض كون يلبي لبعضن كا وحيدن تهاي لبعض كون أفر بقول يتبن بليون وسمال شرنا وحي ميزانية دي لبعض كون يكابي لبعضن كا السنة كن لير تهاي بقول كي بكابي يتبن مركا لغو درم ميزانية الدولة ده هوسة أردن شن بقول يسقال يلبعضن بليون iyo miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan oo dhan 2.77 bilyan iyo mashaariicda aynu xogtooda hayno ee hay'adaha caalamku ay maalgeliyeen oo dhan 2.23 bilyan waxay miisaaniyadda 2022 wadar ahaan dhan tahay 3.474 bilyan. تاسو ميزانية دي سنة كان لابد أكون يكوب يلا باتن كبدن بقول كيف تدبي طبعا. قدومي مدن يال ميزانية دو وحكا كوبان تاي دخلي يخرش هدي أن دخلي يكوب يلابو دخلي كان ميزانية دي دولة دي حي سنة كان لابد أكون يلا بي يلا باتن وحالا في ريا إن بقول كيف سديدي تدباتن أم بهل هل تريليون baha kun isteed boqol iyo todoba iyo konton bilyan adigu waa hal trillion iyo isteed boqol iyo todoba iyo konton bilyan ka imanayaan kastamyada. Afarta kastam ee ugu waaweyn ee dakhligu kasoo xiroodo lana filayona kasoo xiroodo sanadka soo socda waa kastamyada berbera iyo kalabayd iyo zayla iyo madaarka hargeysa. Waa afarta kastam weyn. halka boqolkiiba labaatan amba afar boqol iyo sideed iyo sideetan bilyan laga filayo inay ka yimaadaan cashuuraha beriga. Afarta magaalo ee cashuurta berigu badi ka timaadaa waa magaalada Hargeysa, magaalada Berbera, magaalada Boorama iyo Burco. Labada soo haray boqolkiiba boqol waxay u badan yihiin ruqsado, liisamo iyo ganaaxyo soo mara
هيئه الدولده اي كلا دوان قدومي هديان وغدبلنا على خرشكه ميزانيه د 2022 بقولكي بس 3 يا كونتون ام بكون بقول يا 4 بليون وحو كبخيا مشهر يو غنو بقولكي با 4 يا 2 ام بشان بقوليو 3 يا 4 بليون وحو كبخيا حول سعوديين ام با عرب يا ديك halka boqolkii 15 ama 312 bilyan ku baxayaan mashaariic dhismayaal iyo hantida raagta boqolkii 8 soo haray waa kharashyo kale oo ay ka mid yihiin kaalmooyinka daryeelka iyo lama filaanka iyo wixii lamid ah midani gudoomiye odoroska iyo meelaynta miisaaniyadda 2022 ku waxay ku fadhidaa 3 qodob oo kala geedi socodka kororka miisaaniyadda ee soo jireenka ah xaaladda dhaqaale ee sanadkan 2022 ka iyo odoroska xaaladda dhaqaale ee sanadka 2022 ka iyo siyaasadda miisaaniyadda oo ku xiran qorshaha qaranka hadii markaan ku bilaabo geedi socodka miisaaniyadda miisaaniyadu sanad walba way korodhaa miisaaniyada dawladda dhexe ee sanadkii 2018 waxay korodhay 9% marka loo eego sida ay ahayd 2017 2019 waxay korodhay 6% 2020 waxay korodhay 15% 2021 waxay korodhay 3% sanadkan soo socda 2022 waxaa la filayaa inay korodho amba ay korodhay 12% dhinaca dhaqaalaha mudanayaal sanadkii 2020 waxaa soo gaaray dhaqaalaha Soomaaliland hantaaqooyin uu keenay safmarka COVID-19 taasoo keentay in qiyaastii 3% uu hoos u dhac uu ku yimaado dhaqaalaheena waa arrin aynu la qabno caalamka intiisa kale waxaa lagu qiyaasay in dhaqaalaha dunidu guud ahaan hoos u dhac uu ku yimi gaadhaya 3.4% laakiin waxaanu filaynaa sanadkan inuu ku guda jiro hadda dhamaanaya 2022 inuu dhaqaaluhu soo kabto oo uu kordho 3.3% sidoo kale waxaa la filayaa in dhaqaalaha dunidu oo keenuna ku xiran yahay uu kordho 5.4% sanadka soo socda waxaanu filaynaa in kororka dhaqaaluhu uu sidaa ku sii socdo oo dhaqaaleheenuna koro 3.3% laakiin kororkaasi wuxuu ku saleysan yahay furista xoolaha xajka iyadoo wax masaa'ib aanay naga iman dibadda iyo gudaha toona mudanayaal 9kii bilood ee sanadkan 2022 ugu horeeyay waa bisha January ilaa bisha September waxaynu dhoofinay xoolo gaaraya ilaa 1,700,000 halkii marka xajku uu furaa arrimuhu caadiga ahaayeen inuu dhoofin jiray 3 milyan ilaa 3 milyan iyo badh sanadkiiba marka waa garan kartaan runtii dhaawac uu na gaarsiiyey safmarka iyo siyaasadihii ka tartiimay dhinaca siyaasadda haddaan gudbo mudanayaal miisaaniyaddeenna 2022 waxaa hogaaminaya siyaasado iyo himilooyin ay ka mid yihiin isku dheelitirka dakhliga iyo kharashka xakamaynta sicir bararka ilaalinta qiimaha shilinka xoojinta amniga qabashada biyaha roobka ku talagalka abaaraha kor u qaadidda adeega caafimaadka iyo waxbarashada dhiirigelinta wax soo saarka ilaalinta deegaanka xoojinta raadinta ictiraafka dhismaha kaabayaasha iyo qabsashada doorashooyinka mudanayaal mar weyn haddii aan ku bilaabo isku dheelitirka miisaaniyadda miisaaniyaddeenna lama kabo
oo cid ajnabiyeena kabtaama jirto ama dowladeena kabtaama jirto deyn uma qaadano si aynu u daboolo ku talagal isdhin himiladeenu waxa weeye dakhligeena iyo kharashkeena inay isku sarjarmaan oo ay isleekaadaan haddii kharashkeenu dakhligeena ka bato oo aynu isticmaalo waxaanaynu soo gelin waxay keenaysaa sicir barar iyo qiimaha shilinka oo hoos u dhaca haddaan iskaga ka sii wado sicir bararka wax ka taabto afartii sannadood ee u dambeeyey waxaynu ku guuleysanay inaynu xakamayno sicir bararka oo ka soo dejinno 414 sannadkii 2018-ka oo keeno 3.5 boqolkiiba sannadkan aynu ku jirnay 2021-ka sannadka 2022-ka himiladeenu waxa weeye inaanu sicir bararku ka korin 4.5% ugu badnaan laakiin 3 bilood ee u dambeeyey qiimaha raashinku wuxuu kacay 4.4% taana waxaa keenay safmarka COVID-19 oo sababay hoos u dhac ku yimi wax soo saarka dunida gaadiidka badda oo yaraaday lana waayey sida awadeed qaali garoobay iyo innaka oo waxyaabaha daruuriga ah ee aynu quudanno ee nolosheennu ay ku xidhan tahay dibadda ka keena oo aan soo saaran haddaba si aynu wax uga qabanno culayska dadka kaga yimi maceeshada asaarteedu ay kortay kor u kacday waxaanu ku talagalay in cashuurta laga qaado waxyaabaha daruuriga ah sida bariiska iyo dariiqda iyo sonkorta 14% cashuurta laga dhimo haddaanu gudbo qiimaha shilinka waxaynu sidoo kale ku guuleysanay inaynu ka ilaalino in qiimaha shilinkeennu hoos u dhaco 3 sannadood ee u dambeeyey wuxuu qiimaha shilinku ku fadhiyey inta u dhaxaysa 8,400 iyo 8,600 halkii dollarba waxaana naga go'an in aanu ku ilaalino sarifka sanadka soo socda 2022-ka inta u dhaxaysa 8,000 ilaa 8,600 lacagtana la gaarsiiyo dalka oo dhan amniga mudane guddoomiye mudanayaal haddaan amniga u gudbo waxaa mar walba inoo mudan amniga sanadkan si gaara ayaynu ugu xusnay miisaaniyadda waxaynu mushaharka ciidanka kordhinay 200% isla markaana waxaynu xoojinay tiradiisa iyo tayadiisa iyo saanadiisa guud ahaan waxaa hay-adaha amniga sannadkan loo qoondeeyey miisaaniyad dhan 860 bilyan oo tii sannadkan 2021-ka ka badan 13.4% waa lacag ku dhowdhow ilaa 100 milyan oo dollar dhinaca biyaha oo isna waxyaaba inoo mudan amniga marka laga yimaado waxaynu sannadkan mudnaan gaara siinay biyaha miisaaniyadda biyaha waxaynu korinay sannadka soo socda 2022-ka 4.9% waxaana loo qoondeeyey 7.4 bilyan ayaa biyaha loo qoondeeyey oo aanay ku jirin miisaaniyadda abaaraha loogu daray kaydka qaranka oo dhan 15 bilyan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashadu waxay mar walba safka hore kaga jiraan waxyaabaha inoo mudan iyadoo taa la tixgelinayo waxaa la kordhiyey miisaaniyadda hay-adaha ku suntan caafimaadka 230% miisaaniyadooda waxaana la gaarsiiyey 7.4 bilyan sidoo kale waxaa waxbarashada iyo waxaa wasaaradda waxbarashada iyo guddida tacliinta sare miisaaniyadooda lagu daray 4.1 bilyan waxaana la gaarsiiyey guud ahaan 208 bilyan wasaaradda waxbarashada miisaaniyadeeda wax soo saarka guddoomiye iyo mudanayaal waxay miisaaniyadda 2022-ku dhiirigelinaysaa wax soo saarka wadaagaha wax soo saarka oo ka kooban xoolaha beeraha iyo kalluumaysiga waxaa miisaaniyadda loo kordhiyey
وحانا لقارسي صدحي لحذن بليان أو صومالي شنو ما دام علم بارستو أي مهم وتهي وحصو صار كدين عبيره وحلقا دحصاري تجابده وزارده وحلو سمي قد قارة وبورة إنه كتليان سيو مدح بنانا ومامولان ليري قلنت وحصو صار كما يكا ميزانية ده خرج كميزانية دوكلية يوحى عشور داف لو سمي لونا سمين دونا قلب كبيرها قلب كالوميسيقى iyo qalabka agabka iyo wixii ceerin ee warshaduhu isticmaalaan waxaanu sanadkan 7 bilood ee ugu horeeyay waa January ilaa bishii July sameeyay cashuur dhaaf dhan $44 million oo lagu dhiirigelinayo wax soo saarkii warshadeynta dhinaca deegaanka maadaama dhaqaalaheenu ku xiran yahay deegaanka waxa miisaaniyadda وذاك ديجان كلو كري بقول كي بس قال لي طبعا وحنا لو قندي قدرنا شن يصدم بليون وحسنا كان وذاك كس كعصب وزارة حرم مرن تهير ميج وان هرو تري ترين هي وزارة داس أو حريرين دانتا هي ده هكلا دوان لشقة يهير ميج وزارة ديجان كي هراء يد لفتي كده وحل بلاري حيتام كشغل هذا هو حل جود دري يسبدل كعمل هذا مركزين كوحل على وزارة ده ديجان كيسبدل كعمل هذا حاجة قانسي كمدن يال يمروين قدومي مركز تا قانسي وحي نوي هاي أم بين نوي هنشري وحيا بها إنه مدن هذا بس يعني هو جوري سنو هنكن قانسي وحسنت كان ميزانية دا وزارة داريمها دبدا يسكاشي عالم كلو كردي بقول كيبا لباتن وحانا لقارسي سيدادي يو كونتن بليان يا لقارسي حاجة دور شوينك قدومي قد سعود كديمقراطية دا يدور شوينك ووح ووحي كتيران ووحي باهي نوغم وضن مركز تبا سنت كان بشي ماي كوبي سدن كيدي وينكي قال دورشو اسكوسيت كان دورشا دا وحي نغا بحي لعق بدن او غاريس الى كوبي 20 مليون لعق تاسي وحي كت وحي كتيمي كوتلغل اينو كوتلغلاي مدو 4 سنودودا او اينو ميل وحو ديبي جيري سنه ولبا سنادها سو امك لغا سو بلاابا 2018 كي الى 2020 كوبي 20 كي تاس بين روس يرتدي جلسه إن إنكو بقول كي بشان يتدوبات عن خارج كي يكون بحيد ورشة ده سنة كي لابد يكون يكوي على عاتنك بحنه سنة كصوص على إسمه واحد نصام إن يكون تلاجل واحد نقول تلاجل الاستديو لبعتين بليون بين نقول تلاجل العقل أفر مليون أو دولار وي واحد نقول رجوينه هاي إن تغ بحياش بحين دونا بقول كي بشان يتدوبات عن doorashooyinka sanadkan inagu soo socda ee 2022ka inakuna inta kale 525 aynu bixino sidii caadadu ahaan jirtay awl caadadu waxaan jirtay in dawladdu bixiso 525 deefixiyashna 525 marka doorashadii sanadkan baynu qaacidada jabinay inaka 525 bixinayna 525 bay bixiyeen laakiin ta sanadka soo socota waxaan filaynaa inay ugu bixiyaan 525 warbaahinta iyo wacyigelintu waa tiirarka qaranimada iyo midnimada laakiin bariyahan dambe hakad ayaa inaga galay idaacadda qaranka ee hirarka gaagaaban sida awadeed waxaa sanadkan loogu daray miisaaniyadda wasaaraddaas 12 bilyan si aynu idaacad dalka oo dhan gaadho aynu soo iibsano haga kaabayaasha gudoomiye kaabayaashu waa tir dhaxaadka horumarka waxaan inoogu jiraan waxyaabaha inoo mudan waxa marka xusid mudan kaabayaasha miisaaniyadda 2022ka ku jira oo ay ka mid yihiin tikada may mudada ceer gaabo ilaa burco mudada burco ilaa sheekh biyo ballaarinta hargeysa biyo ballaarinta boorama bridge ka gabiilay
انتا وحي نودر كابايا شاينو كمال جرينو لعكت السيدقار كاللوغو قندي بقول كيبا لبضا لبضا قبل سوريا السناك كوا كابايا شا لوغو تلاقى لسانك صوص عدا وحوي ودادا تبعا دميستير كيدا ودادا كالابايت ودادا حرقيقا ودادا ودود كالموين كيا دريال مدن ayaa gudoomiyey sanad walba waxa miisaaniyada lagu daraa qoondo loogu tala galay kaalmooyinka iyo daryeelka baahiyaha gaarka ah sanadkan waxa miisaaniyada 2022ka ku jira qadar dhan 94 bilyan oo isugu jira kaalmooyin iyo daryeel iskuulo isbitaallo ururo bulsho barakacayaal naafo agoomo iyo derbiciif كان ميزانية دون ميزانية حرومة وكلية معها وميزانية دريال إذا لفت جيد حق عشورة هدانو قد بمودان قدومية يدو اللي تحقى لنا يدروفها عدق كده شيء سف مركة كوفيد 19 وحب الله قوما دارين عشورة برقة وهي كم ديهين عشورة معاش المعاشة عشورة كيروينكا عشورة مشهروينكا هي عشورة إيبك أفرتاس أفرتي سنوات ودنبية عشورها منا وحبا لغو مدارين واسيدة يا حايين دخلق كوريا وحو كايمان يا سالبالارين تا عشور بحين تا عشور قادس لكن عشور تلفتي جيدة مينا كورين لنا عشورها كستمكا قدومي عنتادا لغاما مارمان كاسيدة دقيقة دا بريس كي يسنكورتا waxaa lagu talagalay san haruba uu soo sheegay in laga dhimo cashuurta 110 lixda bilood ee soo socda January ilaa bisha June drop ino day isla markaana waxaa lagu talagalay cashuur dhaaf loo sameeyo calafka xoolaha maadaama abaar ay jiraan amba calafka xooluhu dibadda ka yimaado amba gudaha baa inuu ka soo saaray gudoomiye waxa yana loo saaray lacag 300 oo shilin ah kiilihii qaadka ahaa ee mashruuca dhimirka oo imka sanadkan aynu uga goynay 200 oo shilin kiilihiiba sanadka soo socda waxaanu ka dhignay 300 oo shilin kiilihiiba annaka oo raacayna xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha ee xeer 2017 waxaanu qorsheysan inaanu ilaalino beeraleydeena xilliga dalagu soo go hadii jir xilliga dalagu soo gaa wuxuu ku beegan yahay xilliga dalaga Itoobiyaana uu soo go dabeena qiimuhu aad buu hoos ugu dhaca dabeena way ku khasaaraan waxa rajayn inaan xagga cashuurta kaga ilaalino sanadkan isla markaana aan dhaqan gelino cashuuraha xakamaynta mudan gudoomiye mudanayaal miisaaniyadeena sanadka 2022ku waa miisaaniyad isu dheelitiran waa miisaaniyad amni waa miisaaniyad adeeg waa miisaaniyad wax soo saar waa miisaaniyad aqoonsi waa miisaaniyad daryeel waxaanu idinka codsanaynaa inaad sida ku ansixisaan wabillaahi tawfiiq wa salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.